xilli aroor hore ah ayaan ku soo jirmaaday si aan u soo arko ceelka qadiimiga ee caanka ku ah dhul deegaanka Qurdheere Sheekh oo beri samaadkii ahaa kaliya isha biyaha. ceelkan waxa uu halkan ku yaal muddo laga joogo ku dhowaad 60 sano. waxaa looga soo arooro jiray deegaanada fogfog ee buuraha iyo sidoo kale dhulka doyga si looga waraabiyo xoolaha, maadaama waqtigaas uu ahaa ceelka kaliya ee deegaankan biyaha laga cabo. waxaa aasaasay Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cegale oo ahaa sheekh caan ku ahaa dariiqada suufiyada, kuna aasan hadda meel aan sidaas uga sii fogeyn. waxa uu ahaa waqaf uu ugu talagalay in dadka iyo dunyada ay biyaha ka cabaan. hadda looma soo aruurin muddo laga joogo 20 sano kadib markii uu soo gaaray burbur lixaad leh oo ku yimid qaab dhismeedkiisa, maadaama uu yahay ceel gacan shubaal ah oo aan matoor saarnayn. markaad si fiican u dheegato, waxay indhahaagu qabanayaan calaamadihii ay ku dhigeen dowladii dadku ay ku shubi jireen maalmihii sii bari samaadka. sidoo kale waxaa xusid mudan in ceelkani uu leeyahay baraago kala duwan oo xoolaha laga biyaysan jiray xilliga loo soo arooro, sida baraagtii geela, baraagtii ariga, iyo sidoo kale tan lo'da oo xilliga wadaanta biyaha looga soo bixiyay ceelka biyaha loogu shubi jiray. sida ka muuqata afka hore ama matuunigiisa ceel biyoodkan caanka ah, waxaad ku arkaysaa jajabka dhagaxinta derbiga ku dhisnaa oo aan helin dayactir in muddo ah. halkaasi kuma eka burburka gaaray ceel Dheere Sheekh ee gudaha eeg. shimbiraha ayaa aqallo ku leh oo ilmo ku dhalaya godadka ay baneeyeen dhagaxintii derbiga u ahaa ceelkan. biyihiisu waxaa la sheegay inay dawo u yihiin xoolaha xilliga jiilaalka. waxaa sidoo kale la tilmaamaa inay kobciyaan jir ahaan xoolaha, taas oo ka dhigaysay in si joogta loogu soo arooro jiray ceelkan si xooluhu aysan ugu ruqan jiilaalka iyo xilliyada abaaraha. ceel Dheere Sheekh waxaa la dhisay sanadkii 1966 xilligaas oo biyaha laga cabi jiray waqtiyada abaaraha iyo jiilaalka. waxaa xusid mudan in ceelkan looga soo arooro jiray dhul gaaraya baaxaddiisu ilaa 100 kilomitir oo isku weerar.